priority حدود نسلمالهن ضدنا نجمع دحيه دغنا نجمع دحيه حتى دغن سياسات نجمع دحيه ريتريا يعني دغن سياسات كذو ميد ماركتي لما هديه معها كلا وحن داوديال يا دقي استيال هل كان نجلس وقتان ووربحين تدلشر برامج كم مرتي صوري ووربحين تدلشر تطبعات كان وح مرتي نوجوه أمباسطور أحمد عيسى عود عضو الجرانا إنسان مينتي نا جرانا أمباسطور أحمد عيسى عود هو سفير كي صوماليا دلك مرايكن كا وحنا حاسيد وكلا في الكل جدا بي وقبتها وسير كي يرمها دي بده يسكاش عالمي جاه صوماليا صردو أمباسطور عود ودوه يا خضر ما تسني وهي هي بقهرين وحان ربا إنها نكبي لو نبال وحاتها هي نين حلال كلا دوان سوا قبتي دالك الصوماليا مدوين كي دنب سيف سيلو نولاس ودراسية أريماها سياسة قدهانجيس والمرحلة دا قودة ودن كهدا وكسو غي هاي صوماليا سيجارة قتلان وعاد كسو تشيدو فاهم وربحين كوبان نغاسي ماركو قهري سلابادا دقو قهري خضر مركوري وأقسلامية أديجا إيو مامولكا دلجر يا شقالها دلجر وحان كلو سلامية أمدا الصومالية دي إنا دقيسانيسا أما دلجر دقيستا حالة دا قود صوماليا هي بنتلان وأمد خير كوب الشعرين إيسا دلكين وحو صومري بربر بدن دولة لآن maamulkiyon si fiican ugu hanaagsanayn dadkeeniyo culaysyo badan xagga nolosha xagga amniga xagga maamul wanaagga intaba ay la soo deristay marka laakiin waa soo kufakacnay hadda horumar ayaa meel kasta ka muuqda waxyaabaha ugu badan oo yididiilada leh waxa weeye ku dhiirashada ama dadaalka xoogga ee loogu jiro in qolyaha argagixisada ah la soo afjaro oo ummaddii Soomaaliyeed ay u istaagtay waxaa kaloo bishaara in abaarihii laga baqayay ay maaragtay maxaa la yidhaahdaa culayskoodii soo yaraaday weli waxaa tabardarri ka jirta xagga dowladnimada iyo maamul wanaag dowladnimada iyo maamul wanaagga ba garoonka dib marka loo raacana waxyaabaha aad baratay ka mid yihiin xaggee ayaa laga haystaa dalkeenna way tiro badan tahay caqabadaha jira barnaamijkan kuma soo koobi karayno waxaase ugu muhiimsan maadaama ay ina ka luntay dowladnimadii iyada oo weli ay gaabis tahay soo noolaynta dowladnimada iyo maamul wanaagga ama statehood iyo governance waxa ina ka liita institutionskii ama hay-adihii dowladnimo iyadoo dowlad casri ah ay ku dhisan tahay hay-ado aysan ku dhisnayn shakhsiyaad marka waxaa kaloo jira tabardarri xagga hay-adaha dowladdu waxay u baahan yihiin resources mid ama waxay u baahan yihiin wixii wax ku qaban lahaayeen oo xoog dadeed iyo xoog iyo hanti intaba ah labadaasoo iyaduna aynu ka tabardarannahay waxaase ugu daran oo dhibaatada caqabadu ka taagan yihiin fahamka dowladnimada iyo maxaa la yidhaahdaa ismaamul wanaagga oo weli mugdiinoo ka jira iyo weli taasoo dhalisay in kalsoonidii dadku ay ku qabeen dowladda ummadda Soomaaliyeed maadaama dowladihii dowladda loo arko predator ama wax dadka cunaya ama xaqooda qaadanaya maadaama ay u egtahay in fahamka hoggaanka siyaasadeed uu yahay in dowladnimada ay tahay wax maaragtay qofka meesha markaa jooga uu leeyahay waxaa jirta kalsooni darradaas shacabku ku qabo dowladnimada waxaa kaloo jira dagaaladii sokeeye ay dhaliyeen in shacabka naftiisu uu kala shakisan yahay oo aan weli kalsooni buuxadaas u qabin marka legitimacy ama kalsooni dowladnimada lagu qabo lama gaarayo ilaa kalsooni dowladnimada lagu qabo
iyo maamulka dowladeed iyo in dadka Soomaaliyeed ay kalsooni isku qabaan. Iyo markaad qeexitaan ku samayso fahamka dadka Soomaaliyeed ay dowladnimada ka haystaan, si dadku u wada fahmi karaan, maxaad ku qeexi lahayd? ha waxaa marka hore dhowr qodob oo muhiim ah jira. Waxaa marka hore la isku khaldaa dowladnimada iyo governmentiga ama maamulka. Dowladnimada ama waxa loo yaqaan state dadka ayaa ah, wuxuu ka kooban yahay saddex qodob oo muhiim ah: dhul xuduud leh, dad ku nool dhulkaas, iyo maamul iyagu ay samaysteen. Taasaa dowladnimada. Dowladnimaduna fahamka casriga ah dowladnimada iyo moodalada ummadaha ay dowladnimadu u shaqeysay waxa weeye dowladda dadka ah ama sovereigntiga ama qarannimadu waxay invested tahay dadka ayaa iskale. Marka horta dowladnimada in saa loo fahmaa in dadku iyagu ay yihiin dowladdii. Waxaa marka jira government oo ah maamul ama administration u bixi, government u bixi dadka qaarkood xukuumad carabiga ah, oo ah dad ay iyagu muddo kooban ay u dhiibteen inay dantooda u ilaaliyaan una horumariyaan. Innaga maadaama aynu ka nimid background aan dimuqraadi ahayn, ama sannado badan aynu kusoo jiray burbur, maxaa la yihahdaa, dariskeenna iyo mujtamacyada aynu ka mid nahay caalamka Afrika, caalamka carabtu, uu u badnaa kuwo nin xooggan maaragtay maxaa la yihahdaa uu wax kasta yahay, weli waxaa jira fahamkaas oo ah qofka madaxweynaha ah ayaa muhiima, dadkii muhiim maaha, taladoodii lama dhegaysto, hay-adihii dowladnimo oo dadka adeeggiisa fulin lahaa laguma waxeeyo, qofka madaxweynaha iyo intuu jecel yahay qaraabadiis, ehelkiis, caruurtiisa, koox isaga ku dhow, dadkii marka iyaga naftoodii saasay u arkaan dowladnimadii, sidaasaa marka mashquul loogu yahay, yaa madaxweyne noqonaya, yaa wasiir noqonaya, yaa inta noqonaya, oo aan loo arkin oo dadkiina u qaba inay nimankaasi xaq u leeyihiin in iyaga laga dabordo, lagu mashquulo, iyaga la raali geliyo, iyagiina ay isu arkaan inay yihiin, inay iyagu dowladdii inay yihiin, aysan ogeyn in meesha loo geystay muddada kooban inay dadka Soomaaliyeed u adeegaan si dowladnimadu oo waxyaabihii aynu tilmaannay ah dad oo dadkaana ugu muhiimsan wixii aan tilmaannay, dadka iskale, dhulka dadka horumariya, maamulkoodana dadka hagaagsada. marka ay timaado in dadku ay u wada ordaan hay'adaha dowladda inay tagaan si ay ugu noqoto il dhaqaale iyo mid awoodeed, maxaa meesha ka baxa? Maxaa yimaada natiijada laga dhexlaa? Maxay tahay? Waxaa laga dhaxlayaa dee xaaladda aynu ku sugannahay. Modelis baa jira adduunka, tusaalayaasha ummadaha horumaray oo aynu Yurub, Maraykanka, meelaha aynu inagu u qaxno, dalal badan oo Islaamka sida Maleeshiya, dalal kaleeto adduunka sida maaragtay maxaa la yidhaahdaa Singapore, ummado badan oo dowladnimadu u adeegtay maxaa yeele model fiican bay raaceen, institutionski bay xoojiyeen, shaqsiyaad ma ay caabidin, dadkoodu waxay ku nool yihiin nolol fiican, horumarna waa gaaran. Laakiin modalada kaleeto ayna inagu ka mid nahay, ay ka mid yihiin dalalka burburay sida Yemen, Suuriya, Iraq, Liibiya, Etoobiya, dalalka inaga inala midka ah oo dadkoodu ay weli dacdarada ku sugan yihiin, waxaa ka halaabay maamul wanaagii, maxaa yeelay hay-adihii ayaan dadkii u adeegay, waxaa lagu mashquul yahay shakhsiyaadka siyaasadda hoggaanka ka ah. way Marka ummaddii dhan waxay ku mashquushay halkaasi usii jeedaa qofkaasaa saf loogu jira. way arrimahan aad ka hadashay waxay saameeyeen dhinac kasta. Wasiirka arrimaha dibadda ayaad soo noqotay iyo safiir, dabcan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya xog fiican ayaad ka haysaa.
waxa aad dadku ay wax isaga weydiiyaan qaarkood ay ku jahwareersan yihiin jihada ay u socoto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sideedaba oo la leeyahay ma fadhido hadba madaxweynaha yimaada iyo waxa uu rabo ayaa lagu saleeyaa taasi oo wax dana badan ay Soomaaliya kaga lumaan. Bal faahfaahin naga sii siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya gaar ahaan tii idinku aad ku shaqaynaysay iyo tan hadda jirta iyo kuwa mustaqbalka imaan doona cawaaqibka ay Soomaaliya ku yeelanayaan siyaasadaha arrimaha dibadda aan fadhin. Aniga oon shakhsiyeyn oon xukuumad gaara tilmaamin, waxaa jirta guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dal waxay ku xiran tahay meesha uu dalku joogo. Waxaa jira expression diblomaasiyiintu adeegsadaan oo la yiraahdo you sit where you stand. Kursiga aad ka fariisanaysid shirarka madaxdu markay isu timaado, madaxdaadu meeshay fariisanaysa waxay ku xiran tahay dalkaagu sumcadda iyo sharafta uu leeyahay. ميقاب marka بشو siyaasadda arrimaha dibaddu waa reflection, waxay ka tarjuntaa ama sawir ka bixisaa xaaladda dalku sugan yahay. haddii dadkaagu ku midaysan yahay, haddii maamulkaagu kuu shaqaynayo, haddii faham fiican oo dowladnimo jirto, haddii dadka noloshoodu fiican tahay, dadku aqoon leeyihiin, dadku nabadgelyo ku sugan yihiin, siyaasaddu xasiloon tahay, isqaqabsi iyo dagaal iyo tabardarri aysan jirin, abaari jirin, macaluuli jirin, deriskaaga aad la tahay, maxaa la yidhaahdaa, nabad la tahay, adduunka heshiis la tahay, danta ummaddaada aad ilaalinaysid si positive ah, adoon ummad kale colaadinayn, waxa weeyaan magacaagu kor buu u kacayaa adduunka. Maxfalada adduunkana waa lagugu qadarinaya, waxaadna noqonaysaa cunsur ama waxaad ku yeelanaysaa saameyn xiriirka caalamiga ee dunida oo isku xiran. laakiin marka xaaladeenoo kaleeto, nabadgelyadii xun tahay, dowladnimadii ay burbursan tahay, dadkaagii kala qaybsan yahay, ismaamulkaagii uu dayacan yahay, dowladdu way ku arkaysaa. marka waa uphill, maxaa la yiraahdaa, waa halgan dheer bay u baahan tahay. wasaaradda arrimaha dibaddu marka ma abuuri karto image ama ma abuuri karto sawir ka duwan kaas dalkaagi ku sugan yahay. waad dadaali kartaa inaad haddaa wasiir arrimaha dibadda tahay ama wasaaradda arrimaha dibaddu inaad qurxisaan suurada masawirka dalkiina, laakiin de adduunku waa isku xiran yahay maanta, waa la ogyahay xaaladda dalkiina. waxaa kaloo iyaduna dhiba, maadaama asaana daayto sheegay hay-adihii ama institutioniska ay daciif yihiin, wasaaradda arrimaha dibaddi nafteedii waxay u baahan tahay kaadir dad aqoon leh, diblomaasiyiin, dad ka shaqeeya wixii wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan u baahnaan lahayd, resourcigii oo isugu jira human iyo financial iyo systemiski isku xirayay, sida hay-adaha kale oo dhan. haddii aan taa la helin, waxa weeye wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u ekaanaysaa dalka ay mataleyso. waa hagaag. marar badan waxaa saameyn ku yeeshaa dalkeenna marka siyaasadda arrimaha dibadda laga hadlayo khilaafyada wadamada kale. waxaan qarsoonayn arrimihii Masar iyo Itoobiya u dhexeeyey oo aad wax uga taagnaayeen oo labada dalba mid walba jeclaysanayay in dhankooda la maro. dhibaatooyinkii khaliijka ayaa jiray oo isaguna saameyn xun ku yeeshay wadamada kale oo dariska ayaa jira oo iyaguna mid waliba uu si gaara u rabo dantiisa. sidii markii aad joogteen aad wax u maareyseen dad badan ayaa dhalisay, tusaale ahaan inaad Eritrea iyo Ethiopia saaxiib la ahaydeen, Djibouti iyo Kenya ay idin arkayeen inaad caqabad ku tihiin. maxaa arrimahan keenay haddii xog aan dadku aad u sheegi karto diblomaasiyadu ku ogoshay inaad sheegto oo jiray? mahadsantahay, waa su-aal fiican. horta dee tafaasiil qaarkood dowladnimada kuma fiicna in ay dadku ay maaragtay maxaa layihahdaa ay ka sheekeeyaan waxyaaba qaarkood, laakiin faham darida jirta xog guud waa la wadaagi karaa dadka. mathalan
innaga khilaafyada ee khaliijka ka jira iyo khilaafyada dalalka kale u dhexeeya inay saameyn ugu yeeshaan waxaa ka mas-uula xaaladeenna. Soomaalidu waxay yidhaahdaan maxay ahayd, qof miskiin baa miskalla fuula leh. Khilaafka dalalka khaliijka iyo dalalka dariska ma saameeyaan, waaniga haddaa ku yidhi wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka tarjumtaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Mathalan, khilaafkii khaliijka iyo khilaafyada kale oo jira ma saameyn dalalka sida Kenya, Rwanda, maxaa la yihahdaa, you name it, Ghana, yah ma saameyn. Waxay saameysay Soomaaliya, Suudaan, xataa Ethiopia ma saameyn. Waxay saameysay Soomaaliya, Suudaan, maxaa la yihahdaa, adigu dalalka iyagu xaaladoodu maaragtay aysan aad u xoogganayn. Dalka Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masaarida iyo Turkiga kulligood waxay imaanayeen Kenya, xiriirna waa la lahaay. May awoodeen, kuma ay dhici karin inay Kenya yiraahdaan maxaa diyaaradaha Qatar idin yimaadeen ama Amiirka Qatar idin soo booqay. Sidoo kale Qatar ma dhihi karin maxaa ninka dhaxaltooyada Imaaraadka iska leh ama wasiirka Sacuudiga ama diyaaradda Emirates maxay idinku timi, Masar maxay idinku timi, Turki maxay idinku timi. Kulligood hal mar bay dalkaas wada joogay. Macnaheedu waxa weeye dalka ayaa sovereigntigiisa ama qarannimadiisu u dhammaystirayd, u buuxday. Sidaa daraaddeed isagu dalka Kenya haddaan tusaale u qaadano, iyaguna dan uma arag inay la kala saftaan ama ay mid ka soo dhaweystaan kan kale, dantooda uma adeegay. Kulligood bay maaragtay kadanisani, kulligood inay xiriir fiican la lahaadaan baa danta dalkooda ku jirta. Annagu marka waa isku daynay inaanu sidaas kale ahaano, laakiin tabardarada aanu lahayn daraaddeed, tabardaradan ku sugnayd, xaaladan ku sugnayn daraaddeed way naga diideen. Mathalan, khilaafku muxuu ka bilowday? Wuxuu ka bilowday maxaa Qatar ugu goyn weydeen xiriirka. Yacni marka lama dhihi karo saas, Ethiopia iyo Kenya iyo lama dhihi karo Qatar xiriirka u gooya, laakiin Soomaaliya iyo Suudaan iyo maaragtay waa la dhihi kara. Dalalka Carabta xataa qaar baan la dhihi karin. Kuwait mathalan, Kuwait saaxiib bay la ahayd Qatar iyo Imaaraadka, wayba dhexdhexaadinaysa. Marka xaaladda aynu wixii khilaafkii muuqday inaynu innaga adduunkana ka dhexeeyey waase function waxaa ka mas-uul ahaa sida laysugu dayey, iyadoo la aaminsan yahay inaynu tabar daran nahay, baahi badan nahayso, nala adeegsan karo, nala ku gadan karo maaragtay haddiina la siiyo 100 milyan ama maaragtay 100 milyan ama 200 milyan. Adduunka dalalkaas hadda aan sheegayno, dalal aan saaxiib la ahayn bay billions of dollars invest gareeyaan. Mathalan, dalka Jordan wuxuu u janjeeray, inkastoo uusan toos xiriirka ugu goyn Qatar Imaaraadka iyo inuu maaragtay maxaliga Sacuudiga iyo, laakiin haddana Qatar billions of dollars bay siinaysay dalkaas, Imaaraadkana waa siinaya. Innaga oo saaxiib la ahayn dalalkaasna waxaa laga yaabaa in aan alleyno ku hagar baxayn, sababtuna waxa weeye innaga ayaa dayacan, ma garanaysaa. Marka waa in ay ummaddu u fahamtaa arrimahan kaleeto oo waxaad sheegtay, Eritrea iyo Ethiopia iyo Djibouti. Marka iyadana anagoon ku dheeraanayn, anagu waa anigu waxaan u arkayey xiriirkii Ethiopia iyo lalaha Eritrea inuu ahaa mid u horseedaya, waxaa jiray dadaal loogu jiro in gobolka oo dhan xiriirkiisu wanaagsanaado. Marka madaxdii markaa joogtay waxay u arkeen in laga bilaabo Ethiopia, Eritrea, Djibouti ay kusoo biirto, Suudaan kusoo biirto, sidaas. Marka waxaan u maleynayaa kala horumarintaas ayaa shak iyo colaado u dhexeeyay dalka Eritrea oo noqotay dal colaad la leh dalalka dariska ah oo dhan. Marka anigu ka wasiir arrimo dibad waxaan leeyahay talo maamul baan ka mid ahay. Marka go'aanka ugu dambeeya madaxda yani the principal iska ayaa iskale. Marka anagu wasaarad arrimo dibad ahaan talaan soo jeedinaa,
talada haddii nala ka qaatana way fiican tahay, haddii kalena de maamul baan ka tirsannahay oo keliga iyo talada iskama lihin. Marka waxaan kala dooranaynaa inaanu wixii taladii maamulka dalku u noqotay inaanu ku shaqayno raacno, haddaysan ahayn mid mabaadi'na aaminsanahay burinaysa, haddii kalena aanu iska maamulka isaga tagno kama mathalan ka resign garayno. Marka anaga markii waxay noogu muuqatay inaanu talada ugu habboon aanu bixinaynay wasaarad ahaan. Hadda bani aadam baana leeyahay oo marmar waa la istusi karaa khaladaad uu ka dhici karaa, madaxda xataa macsuum ma aha dadku. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo meesha ina dhigay waxa weeye tabardarrida dalkeena ka jirta iyo sovereigntigeeni oo weli dhaawacan, ilaa aynu dalke ilaa aynu inagu ishagaajinana maaragtay maxaa la yiraahdaa, sidaas ayaa adduunku inoo arkaya. Waxaa la waxyaabaha isku dayayaa in qoladii rabtaa iska keeno. xoogaa dulmar baad Nabad. samaysay tan narrator iyo ilmaheeda sidii tii hore hoos uga faafay. Marka waxaan rabaa waxyaabaha ay dadku aadka wax isaga weydiinayaan, in Jabuuti la tuuray oo ay banaanka ka joogtay dowladda Soomaaliya aysan isku fiicnayn, Eritrea oo maaragtay dal marka sidaad sheegtay adiguba go'doonsan oo dalalka dariska oo dhan col la ahaa, saaxiib dhow laga dhigto oo maaragtay wadanka markaas inoogu dhow uu muuqday sida loo gungooninayo, matala aad markaa qayb ka ahayd baadigu insaa wuxuu dhacaa. Hadaan koley dalka wasiir baan ka ahaa marka, hadda kama carari karo. Intaan wasiir ka ahaa wixii dalka ka socday arrimaha dibadda, laakiin muhiim maaha inaan hadda ka sheekeeyo yaa wax yiri qofkeebaa wax diiday iyo waxaas. Laakiin marka sideedaba siyaasada arrimaha dibadda marka ama go'aan marka la gaarayo ama gudahaada ama dibaddahaada, waa in adduunka sida caadiga u shaqeyso waxa weeye in laga tashado, in expertis dad xogogaalihi ay soo diyaariyaan talooyin, maaragtay dabadeedna talooyinka la kala doorto oo madaxdu markaa talooyinka ay qaataan. Marka annagu way jirtay doodo ku saabsan sida ugu habboon loola dhaqmi lahaa arintaas dalalka dariska ah iyo sida loo kala horumarin lahaa. Laakiin go'aankii ma yani xukuumaddu sidaasuu noqday. Anigu ma arko in maaragtay maxali Xumeyn Jabuuti al-Xumeyn ay jirtay. Anigu ana wasiirka arrimaha dibadda siyaarooyin rasmiya waa ku tegey Jabuuti, ra-iisul wasaaruhu waa ku tegey. Anigu waxaan u arkaa Jabuuti inay tahay dalka noogu dhow dalalka dariska, Eritrea iyo noogu dhow. Eritrea xuduudna islama lihin, dadna nagama dhexeeyo, dhaqanna nagama dhexeeyo, xataa dhaqan siyaasadeed nagama dhexeeyo Eritrea. Yacni dhaqan siyaasadeedkoodu mid maaragtay la mahadiyey maaha. Laakiin sidaa daraaddeed Jabuuti way noogu dhowdahay dalalka dariska ah, wayna mudan tahay inay ahaato dalka noogu horeeya. Sidaasaanana ku shaqaynaynay. Saasoo jirta mararka qaarkood khilaaf iska imaan kara siduu rabaa ku yimaade. Marka waxaan dhahi karaa aniga inaga iyo Jabuuti waa xiriirkeennu waa mid maaragtay maxaa la yiraahdaa aynu misigta isaga xirannahay, walaalo walaalaynu nahay, sidaa daraaddeed marna ma xumaan karo. waa hagaag arrintan Itoobiya iyo Masar iyo khilaafkooda iyo siyaadana siduu saameynta ugu lahaa. Qorayaal badan ayaa wax ka dhahay muddo intii Soomaaliya jirtayba waxay ahaayeen fagaare ay ku awoodahooda ku tijaabiyaan labadan dal oo dano ka dhexeeya arrimaha khayraadka wabiga Niilka. Sayidiin saameysay inta joogteen meesha. ها horta khilaafka webiga Niil Masar iyo Ethiopia waa mid cusub oo annaga waqtiga iyagii ku soo beegmay yacni inuu aad u xumaado. Laakiin siyaasadda ugu fiican oo la raaci karaa waxa weeye in labada dal aynu dhexdhexaad ka ahaano, waana isku daynay. Masarna waa dal aan maaragtay taariikh saaxiibnimo weyn aan leenahay, dal carab ah, dal islaam ah, dalalka ugu waaweyn ah oo Soomaaliyana taariikh isla leeyihiin. Sidaa daraaddeed
iskuma xumaan karin. Itoobiyana waa dal aan daris nahay oo saddex meelood oo meel baan u maleynayaa dhulkiisa ay dad Soomaali degan yihiin, anaan isku khasbannahay inaan wada noolaan. Laakiin colaad taariikhi oo ku saabsan dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya degan, waad ogtahay halgankii Soomaalidu u soo gashay in dadka Soomaaliyeed la mideeyo iyo dagaalo Itoobiya annaga na dhex maray arrintaa daraaddeed. Marka shaki iyo waxaa jiray colaad muddo dheer soo jirtay oo dadka qaarkiis weli saameyn ku leh. Anigu waxaan arkaa in arrintaa laga gudbay mar haddii dadkii Soomaaliyeed ay xaqoodii leeyihiin oo ismaamulkooda leeyihiin, sideedana loo socdo in Afrika oo dhammi ay isu soo dhowaato, xiriir lahaato, xuduudo furan lahaato, dadku isu socdaano, la iskaashado. Sidaa daraaddeed waxaaba Afrika u socotaa in Masar iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo South Africa iyo Nigeria kulligood ay isku suuq noqdaan, ambasaboro loo kala marin. Marka maadaama ay aragtidu halkaas tiigsanayso sabab aynu dalalkaas u kala ula kala jirsano khilaafka iyaga u dhexeeya annaga aan saameyn dhow lagu lahayn inaanan qayb ka noqon. Marka runta kuu sheego waa isku daynay, laakiin dagaalkii khilaafkii khaliijka jiray. Sidaa daraaddeed masaaridu waxay filayeen inaanu iyaga la safano, Itoobiyaanku waxay filayeen iyaga la safano. Haddii saan kuu sheegay dowladnimadeennu noo xoogganaan lahayd, naguma ay qasbeen, Kenya uma ay sheegeen inay la kala safato annaga, laakiin waxay nagu lahaayeen qolo waliba waxay rabtay inaan la safano. Marka meesha aan joogno waxaa ka mas-uul ah tabarteen. marka waxaad leedahay inta arrimahan iyo dalal badan way isku dayayaan inay danahoodana marsadaan inta arrimaha gudaha aan ka hadlaysanahay. هاي سلاس وهقاق دنك أرمها قدها يعني طبنا إنا نوصل نقول أي حقيبتا أنت سان ربينا كنت وشيوه moogta macmil in akoonka Saifin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees. Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam.